qaramada midoobe oo ka duuleysa dhibaatooyinka laga dhaxlay iska horimaadyada hubaysan ee ka socda gudaha dalka Ukraine ee sababay sicir bararka baahsan ee ka jira qaybo ka mid ah dunida iyo abaarta ka jirta dalalka Afrika iyo qaybo ka mid ah Bariga Dhexe ayaa ku dhawaaqday malaayiin dollar oo lagu caawinayo malaayiinta qof ee wajahaya macaluusha iyo gaajada ka jirta meelo ka tirsan Afrika iyo Bariga Dhexe. Madaxa arrimaha bini'aadamnimada ee qaramada midoobe Martin Griffiths ayaa ku dhawaaqay lacag gaaraysa 100 milyan oo dollarka Mareykanka islamarkaana sanduuqa wax ka qabashada xaaladaha degdega ah uu ugu yaboohay 6 waddan oo ka tirsan dalalka Afrika iyo sidoo kale dalka Yemen. Lacagtan ayaa hay'adaha qaramada midoobe iyo hawlgalayaasha kale waxa uu sheegay inay u fududeynayso inay bixiyaan cunto, lacag caddaan ah iyo gargaar nafaqo oo muhiim u ah dadka ay abaartu saameysay ee ku sugan qaybo ka mid ah dalalka Afrika iyo sidoo kale waddanka Yemen. Sidoo kalena warkan waxaa lagu sheegay in caawinaadda ay qayb ka yihiin gargaar caafimaad, hoy iyo biyo nadiif ah oo la gaarsiinayo goobaha ay dadka nugul ku sugan yihiin. Yabahan cusub ee dhaqaale ee qaramada midoobe ay ugu talagashay inay ku taageerto dalalka geeska Afrika ee abaarta baana ay ku dhifatay ayaa Soomaaliya waxaa loogu talagalay 14 milyan, dalka Itoobiya 12 milyan, dalka Kenya 4 milyan, sidoo kale waxaa dalka Yemen asna la gaarsiinaya 20 milyan oo gargaara. Dalka Suudaan waxaa loo qorsheeyay in la gaarsiiyo 20 milyan oo dollarka Mareykanka. Koonfurta Suudaan waxaa loo qorsheeyay 15 milyan oo dollarka Mareykanka. Dalka Nigeria galbeedka Afrikana waxaa qaramada midoobe ay u qoondeysay lacag gaaraysa 15 milyan oo dollarka Mareykanka isla markaana qayb ka noqonaysa gargaarka cusub ee qaramada midoobe ay gaarsiinayso dalalkan ka tirsan Bariga Afrika, dalka Yemen iyo dalka Nigeria galbeedka Afrika. Warkan ka soo baxay xafiiska arrimaha bini'aadamnimada ee qaramada midoobe waxaa lagu sheegay in colaadaha iska horimaadyada hubaysan abaarta iyo dhaqaale xumida ka jirta dalalkaasi ay sababtay cunto yarida ka jirta 7 waddan ee ka tirsan dalalka Afrika ee liiskooda la soo saaray. Sidoo kale qaramada midoobe waxa ay sheegtay in iska horimaadyada ka socda dalka Ukraine ay xaaladda sii cakireen kadib markii suuqyada cuntadu ay noqdeen kuwa sare u qaaday qiimaha ay siin jireen cuntooyinka nolosha aasaasiga ah. Sidoo kalena arrintaasi waxaa sii wehelisay in sare u kacu ku yimid dhinaca tamarta ee dadku ay u baahan yihiin. Ururka cuntada iyo beeraha ee qaramada midoobe ayaa bishii Maars waxa uu sheegay in heerka cunto yaridu ay tahay mid meeshii ugu xumayd gaartay tan iyo sanadkii 1990-kii, xilligaas oo wadamada Afrika iyo qaybo ka mid ah Bariga Dhexe ay wajahaan xaalad abaareed daran. Aline Cadasibe. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal, bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.